xabiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda darajada koowaad hor keenay cadeymaha dambiyada lagu soo eedeeyay 18 xubnood oo ka tirsanaa guutada 14ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Eedeymaha ay xeer ilaalintu keentay waxaa ka mid ahaa in 18kan xubnood ay ku kaceen falal ka hor imaanaya shuruucda ciidanka, sida isticmaalka balwadda abaabulka iyo marin habaabinta guutada dhexdeeda, taas oo ay ku weyn karaan ka mid ahaan shiyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ayaa ugu dambeyn maxkamadda ka codsaday iyadoo la ilaalinayo midnimada ciidamada in ciqaab adag la mariyo raggan si kuwa kale ay ugu tusaale qaataan. Kuwa badan oo shayaadiinaha ku soo dhex dhuntay oo ay ka mid yihiin 18kan hadda fowdada sameeyey, ciidanka hortiisa shoobaraha ku sameeyey. Sidaa darteed, maxkamadda waxaan ka codsanaynaa in dhammaantood lagu xukumo ciqaabaadka ay qorayaan qodobada aan ku soo eedeynay, si ciidanka kale ay uga tusaale qaataan cawaaqib xumada ay ka dhaxli karaan falalka noocaana ninka ciidanka dhexdiisa kaga dhex kaca. Qareenadii difaaca ee eedeysanayaasha ayaa ku dooday in balwadda aysan jirin sharci guud oo waddanka dhan ka mamnuucayo, taasina aysan ku mutaysan karin ciqaab adag. Sidoo kale waxay codsadeen in loogu naxariisto abaabulka iyo gooni isutaagga ay ku kaceen 18kan xubnood. Ugu dambeyntii fadhiga maxkamaddu waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute, waxaana u sheegay dhammaan ka qaybgalayaasha dacwadda in fadhiga xiran yahay oo ay go'aanka dib ka soo saari doonto maxkamadda. Guutada 14ka Oktoobar ayaa la aasaasay kadib weerarkii dadka badan ee ku dhinteen ee ka dhacay isgooyska 14ka Oktoobar ee kasoo beeyay magaalada Muqdisho sanadkii tagay. Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.